siinta in al-shabaab laga galo waxaan soo jeedinaynaa dib u heshiin siyaasadeed oo dhab ah oo ah wax qaybsi xileed oo run ah la helo muwaadiniin Soomaaliyeed oo yira soo dhawow saaxiib xilkan qaado inta dalka ka daa. Number 1 waa in la furo wada hadal sax ah oo cid walba u roon oo dhex marta dawladda dhexe oo federaalka oo Soomaaliya iyo maamulka Soomaaliland waa number 1. Number 2 waa in la furo wada hadal seria oo dhex mara dawladda federaalka ee Soomaaliya iyo shabaab in ahmiyad gaar ah la siiyo haday noqon lahayd arrimaha dhaqaalaha si gaar ah loo siiyo sababtoo ah Soomaaliya hadii ay wada heshiiso inta kale ee noo qorshaysan ee himlooyinka aan leenahay wada gaarina marka si gaar ah in arrimaha dib u heshiisiinta loo eego oo aan gacan ka baxsan Soomaaliya aan lagu haleynaa soo jeedin lahaa halkan hadii laga bilaabo sida maamulka gobolka hadda loo dhisay oo Soomaali kala duwan ay ku dhex jirto oo gudoomiyaha gobolka ku celcelinayo uu leeyahay meeshan qof kasta oo reer Muqdisho waa reer Muqdisho qof uu marti uga yahay ma jirto oo ficil ahaan loo muujiyay waxaan u haystaa qayb weyn oo dib u heshiinta ayada ka mid ah waxaan mar kale rabaa inaan ku celiyo taladaani waa tala furan talaana waa aanu gaar u wadano maaha mid aan dadka ka xigna maaha mid miiska taal weeye mid loo dhan yahay weeye mid wali sii soconaysa weeye xogta la soo dhigay meeshaan kuma joogsanayso beri waxa loo soo bandhigayaa qoliyaha international community ka dhinac naga jira Muqdisho ku xigta maamul goboleedo dhan baa la tagayaa shirweynaha baa la soo bandhigayaa cid walba waa u furan yahay madaxweynuhuna baaq buu u diray kooxaha dhalinyarada oo la baxay al-shabaab intooda ogol in aynu la heshiino oo lala fadhiisto oo lala hadlo waa soo dhaweynayna wayna dhacday waana dhici doontaa ilaahay idinkiisa intooda xaq jirka ah ee fikirka khaldan ee ciriiriga ah qaba ee aan in ay wax sareeyaan ama wax maaruqaan ama wax baabiyaan mooye fikir kale lahayna waa inaynu u diyaar garoonaa inaynu sharafkeena cirdigeena aynu daafacno muslimkuma cabiidsado walloon madaxa ka goyn